madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu socodada maanta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta halkaas uu ka qayb gali doono shir ballaaran iskugu imanayaan wadamada galbeedka Afrika kaas oo laga hadlayo dhaqaalaha iyo maalgelinta iyadoo xukuumadda Soomaaliland martiqaad ka heshay shirkaasi oo magaalada Abu Dhabi lagu qaban doono madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku sibiiri doona wafdi ballaaran iyagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta isagoo intuu joogo kulamo ballaaran la yeelan doona mas'uuliyiinta galbeedka Afrika Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici madaxweynaha Soomaaliland oo warkuban si warbaahintu waxa uu sheegay intuu joogo dalka Imaaraadka Carabta inay ka wada hadli doonaan shirkaasi soo bandhigi doono muhiimadda ay leedahay Soomaaliland oo maalgashi lagu sameeyo dhinaca dhaqaalaha isagoo Cabdiraxmaan Saylici ka hadlay waxa uu yiri salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam maanta waxaan u baxayaa safar yar kooban waxaan ka nagu marti qaaday madal maalgelineed oo loo qabtay dalal kamid ah Afrikada galbeed ama la yiraahdo maanta ECOWAS la yiraahdo way ka soo qayb galayaan 8 madaxweyne oo Afrikada galbeed ah halkaas isku imanayaan maalgelin fara badan oo caalami ah iyo anaga lagu marti qaaday inaan goobjoog ka noqono si aanu ugu dheedo uga soo faa'iideysano oo maanta ugu bandhigno inay Soomaaliland iyada ku dheedo dal tahay oo furan maalgashiga fursado badan leh dalka 8 madaxweyne waxa kamid ah dalka Benin Senegal Ivory Coast Mali Niger Togo insha Allah markaa waxaan rajaynayaa in fursadaasi aad ugu soo faa'iideysano waxaan iga horeeya wasiir dawladda maaliyadda أنا سفر إسكراعي لأن لقيسة وقت الله سقطاني وكان نقاشدي هذا عيد نقطة ديارده مارت الله وفلات كهرعني سادر تيدو إن شاء الله وعن والسفر كابرنا قاعدنا بدك كابرنا لحش إلى الطبع شاء طبعا على شيء واحد كجرا مربع dadka in wax toodana waa kulli joogto iska dhici jirtay waxa gudiga loo saarnaa waxay soo raadinayaan waxay ku cabanayeen inay soo xaqiijiyaan si wax looga qabto cabashadooda